waxaan idiin sheegayaa oo qof walba oo aan isu kaaya garanayaa aniga oo General Ayub u sheegayaa inaan ahay adeerkiisa abiis la dhashay General Ayub waa nin dhaqan wanaagsan la soo tarbiyeeyay akhlaaq leh waxyaabaha uu ku hadlayna waxa uu ka waday kaliya waxay ahayd dhiirigelin uu dadkiisa iyo eelkiisa iyo xigtadiisa ku laatay duhur wanaagsan reer la saxaanooda idin salaamayaa waxaan qayb ka ahay socodkan lagu soo dhaweynayo lagu weynaynayo nimanka odayaasha ayad halkaa ku aragtaan suldaan axmed balwaan boocame iyo general ayuub magacaygu waa xabiib faarax waxaan ka mid ahay dadka hartiga ah ee deegaankan mulkiyey wax aad iyo aad loogu farxo ayaanu la kala kulanay laascaanood waxaan idiin sheegayaa oo qof walba oo aan isu kaaya garanaya aniga oo general ayuub u sheegayaa inaan ahay adeerkiisa abiis la dhashay General Ayub waa nin dhaqan wanaagsan la soo tarbiyeeyay akhlaaq leh waxyaabaha uu ku hadlayna waxa uu ka waday kaliya waxay ahayd dhiirigelin uu dadkiisa iyo eelkiisa iyo xigtadiisa kula hadlayay qofkii aan intaas ogeyn uu maanta ogow dadka xooggiisu waa nala qaateen waa nala fahmeen intiina kalena sidaa u fahmaa idin leena dhulbahante waa qowmiyad aad iyo aad u ballaaran qowmiyad micno la weeye dad sharaf loo dhaqan loo kala dambayn la weeye walaalayaal macaankii iyo walaaltinimadii iyo sharaftii iyo weynaantii aad na siiseen doraad aad na tusteen anigu xabiib ahaan 72 sano ka hor baan fahamsanaayo gabar baan reerka kala baxay saaxiibayaal maxamuud garaad baan ka guursaday oo siyaad maxamuud baan ka guursaday oo ugaariyahan baan ka guursaday cabdi maxamuud oo saldanaada gabar ka qabaa marka waxa weeyaan wanaagiinna iyo tolnimadiinna iyo ehelnimada aad shalay halkaa doraad naga tusteen waxay ahayd mid quluubtayada iyo qofnimadayada beddeshay laakiin weligay baan ogaa raxmaddaas iyo naxariistaa waa idiin hayaa waqtiidii kaga dhumin mayo kelmadihii wanaagsanaa karaamada lahaa raggaas aan u dhaafay allah idin darajeeyo.